dhammaantii badda wada ku soo dhawaada warsan media t v oo u helan inay nigada xaqab tirto warbixinada xuska calanka jibuuti. Waxaan tegi doonaa ugu horreyn bal dalka hindiya maxaa ka socda oo ka dhacay xafladaha xuska calanka. Hindiya safiirka jibuuti ee dalkaasi hindiya ambasador ciise cabdulaahi casowe waxa uu soo qabanqaabiyey munaasabad heer sare lagu qabtay hoteelka tashmahal ee ku yaala new delhi. Xafladaasi waxa ay kulmisay diblomaasiyiinta ka qayb gala ama dalalka caalamka matelaya. Waxaa kaloo xusid mudane kasoo qayb qaateen ilaa iyo laba wasiir markii ugu horreysay ay ku sharfeen jibuuti iyo ka qaybgalka munaasabaddaasi. xafladdu waxay dhacday si wanaagsan. Marka hore bal ila daawo muuqaalka xafladdii ka dhacday dalkaasi hindiya oo sida uu ka ahaa ambasador ciise cabdulaahi casowe. jibuuti fiyoodkaasi hindiya ambasador ciise cabdulaahi casowe waxa uu ka hadlay munaasabadaasi, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in abaabulka munaasabadaasi lagu xusay xuska caalamka jibuuti. waxaa kaloo uga mahadceliyay kasoo qaybgalka munaasabadaasi sharaf lagu soo barti qaaday. ambasador ciise cabdulaahi casowe dejiraha cusub ee jibuuti hindiya waxa uu ka warramay heerka wanaagsan ee istaraatiijiga xiriirka jibuuti waddankaasi hindiya. waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay xiriirka jibuuti hindiya iyo halka uu maraya maanta. waxaa kale oo sidoo kale uu xusid mudan in madaxweynaha waddankaasi hindiya uu sidiray hambalyihii bogaadin madaxweynaha jibuuti mudane ismaaciil cumar geele xuska xornimada. dawdeel guudaan xafladda ka dhacday waddankaasi hindiya waxay ahayd munaasabad si heersan loo soo gaasiibay. dejiraha cusubna waa markii ugu horreysay xafladdaas uu qabto tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. dadaalka fara badan ee uu wado dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka dhashay in durbadiiba safaaradda jibuuti ay yeelato dhisme cusub oo ay ku howlgasho, taasi laga soo guuray dhismihii horey oo ku koobnaa safaaradda jibuuti. dublamaasiga siyaasadda degan duunidoo idin dadku ku aamineen
ملايو غير عافي ما تو بندي كابو لاسي مي بابني مو